لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لا خير كجعل ونا كجعل حرمان تقس عجيب ونا نلو ذاقه قصة داسو قصاب سن وحي دعادي وقت السلف كا وحجر جنة دنيرة من كاس دنيرة دو حاني نعبسي بضن حوغا انا قفلت له معانت دنبو حوغان كو قاري انو دين تبرتو نشيق بوتيقي وعلمي الدلبو شيق بو علمي كرعدي علمي بو برتي إلى مرسل وكقاري مركو علمي دامي وحبرتي أسيقي أردي دي كالي أيام ما عندي دام الشيقة وحو لدر دارمي أردي دي وحو كل هاي حاسة ميسان نيمو عمتا ميسو قفك عالمك دين تبرتي إنو الدور سدو أما دادك شحادو أما دادك توكسدو وما نعمتا ميسو قفك دو حبرتو عالمي هاي inu had ko adduunyo dhiso ee shaqo bilaaw laakiin qof kasta waxaan kula dardaarmaya inuu barto ama ka shaqeeyo shaqada aabiis oo ka shaqey jira ee qof kasta ha ka shaqeeyo shaqada aabiis ka shaqey jira taas oo dhibiro ilaahayna uga cabsado ilaahayna uga cabsado bas yarku wabahay hooyadiis u tagay lan yarad ahay wuxuu yiri hooyo waxaan rabaa ina ii sheegto wuxuu abee ka shaqey jira maamadu barbaaxsha uu soo qaaday xitir maxaa karabta waxa baa ka shaqeeyay wuxuu yiri waxa shiiqa wuxuu nagu dhahay qof kasta wuxuu aabiis ka shaqeey jiray ha ka shaqeeyo arintu bo maamada ku celceliyay ku celcelinay ku qasbay maamada oo warka ka badiyay inay u sheegto ayadoo dhibsanaysa ayay markii dambe u sheegtay wuxuu yiri abaa wuxuu ka shaqeey jiray waa tuug tuug nimu ka shaqeey jiray abaa tuug buu ah yarkii wuxuu yiri shiiqa waxaan ka maqlaa soo dhahay qofka saaka shaqeeya abiis wuxuu ka shaqeey jiray ilaahayna uga cabsado waabada waxay tiruuriyaha balaagu dhacday ma tugnimo iyo alla ka cabsa xaggee iska soo raacay inaa wax xad ilaahayna ka cabsato kaasi sheekha asaas nagu dhahay bas yarkii wuxuu bilaabay inuu barto tugnimada qaabka lusuusta iyo tugnimada inuu barto si wax loo xado sida waqtiga la xado iyo nidaamkii waxyaalaha wax lagu xado alaabihii dhan u diyaarsada marka maanta markaa waxay soo diyaarsaday salaada cisho habeenkii tukaday habeenkii salaada cisho markuu tukado wuxuu yiri bal xoogaa dadka seexsaxdaan hadda waxaa xadin dadka markay seexdaan shaqadaada bilaabo dadka markay seexsaxdeen ayuu baxay markuu saa masaajid kugu soo baxayba oo markaas rabo inuu tugnimadiisa bilaabo ayuu wuxuu ka bilaabo guriga dariskaba guriga dariska markuu saas u hor istaagay haddana wuxuu soo xasuustay hadalka sheekha wuxuu yiri sheekha soo tuug ku dhammaan wax kastaa samaynaysaan ilaahay uga cabsada marka cabsida ilaahay in dariska la dhibo isma gelayso oo ka tega marka soo socda haddana wuxuu hor istaagay guri dad ilma agoon ay leeyihiin oo dad ilma agoon ay leeyihiin famil agoona markaasuu haddana wuxuu yiri qalbigiisa wuxuu ka dhahay ilaahay subxaana wa tacaala sotuu ka digay oo in xoolaha agoonta iyo yatiinta iyo in la cuno inuu safiicneen marka wuxuu yiri waxaa gurigan guri daartaan daartan waxaa iskale ilma agoona xooladu ma taabanayo ilaahay baa ka digay wuu gudbay markuu socdo wax fiirfiiri marka dambe wuxuu helay guri nin taajira guriga ninka taajirta oo nin taajir oo qani oo maal badan leh gurigiisa markaas yir gurigan okay ninkan taajirka wuxuu haystaa wax asaga ka badan soo kana ku fiican tahay in la xadabo bas gurigii marka furooyin buu wax buu haystay furooyinkiisu ku furay marka guriga guriga markuu furay oo guriga galay ayuu waxa arkay qolal badan meeshuu baaray qolka wuxuu helay maalki yaalaan qolkii maalkii iyo alaabti taalay furayaashiisu la soo baxay wuu furay gurigau galay qolkii uu galay qolkii markuu galay wuxuu isku habeystay alaabihiisa fenus yar wato fenusiisu shitay bas wuxuu arkay meeshaan maalka dahabka fitada wax kasta ka buuxaan guriga saas qolka ciq bas marka wuxuu yiri horta markaan horta waa maalkan in la fiiriyaaba horta sakadii iyo waxa lagu leeyahay bugaagtii inta soo dejiyo wixii soo habaystay fenustiisu meeshaan dhigtay yarka marku wuxuu aad u fiican yahay xagga waa nin kaatib ah waa nin xisaabta aad u yaqaan maahir ku yahay xagga xisaabta iyo wax kutub wax quruug iyo wax nin aad wax soo barto ah bas wixiisu markuu habeeyey wuxuu ogaadaba ninkaa in sake lagu leeyahay sanado badan wixii uu kala habeeyey buugtii uu kala qoray sakadii in qaabkeed u kala habeeyey wax kasta sanad kasta wuxuu lagu hayo habeeyey wixii dhan uu ka shaqeeyey habeenkii dhan waqtiga ku qaata saacado badan uu ka shaqeynay wixii uu isku dibirday waagiyaa ku bariyay salaad subax la gaaray soo marka wuxuu yidhi salaad subax markii la gaaro waagii salaadii la gaaray
ayuu wuxuu yiri cabsida ilaahay waxay ka mid tahay in salaada subax la tuko. Shaqadan horta dib iskaga dhig, salaada subax tuko ka bacd usoo noqo, dhammaystir wixii ku haray bis wey suu gale salaadiyuu aadaantaba. Salaada markuu aadaanmayo ninka guriga lahaa ku kacba, ninka guriga lahaa markuu soo kaca u fiiriyaba wuxuu la arka waxuu la fajaca la yaab cajiib. Meeshii qolkii oo maalka ku jiro furan, sanduuqii dahabkii alaabii dhan iskuwada furan, kutubtii oo meesha safan, iyo nin meeshaan weysaysan oo aadaamana u tukanayo. Arrintuu leeyahay xaaskiisuu kiciyo, wuxuu yidhi waxaan waa maxay, waxaan waa maxay ka waran gabadhu waxay tii maxaan ka aqaanan buu arkuya. Wuu soo baxay ninkii u yimi, wuxuu yidhi war maxaa ahayd, maxaa ahayd sha'nigaagana iyo waran, war maxaa ahayd. Wuxuu yidhi niyo wixii wara horta hanoo dambeeya kac weysayso, horta salaada aan tukano, wixii wara dib noogu dhig. Ninkana cajiib ah bas ninkii waa weysaystay salaadu isku diyaari, markuu wuxuu hayay salaada naga bixiyo oo imaam noo noqono tuji. Waxaa dhaha qofka guriga iskale ayaa xaq ula imaan salaada tuji. Bas ninkii asoo cabsan oos leeyay ninkan wuxuu iska ka horumarinaa amuu midii wax wato kugu dhufto ayuu salaadi kale u tujiyey. Wuxuu tukada xataa ma garanin, wuu iska tukada mooyey. Salaadi markii laga baxo yar balniyo iga waran bal waxaa xaalkaagii waran. Wuxuu yidhi niyo aan ku waran anoo horta tuuga ahay. Waayaab niyo tuug ba haddaa tahay tuug, maxaa bugaagta maxaa ku fadhiisa tuug inuu xadaa laisku ogaaye, waxaaba xadilad waa bixi leedahay bugaagtan iyo wax quruugan iyo wax habeenta maxaa wax. Markaasu wuxuu yidhi bugaagtan iyo waxaan maadaama alaabahan kala habeeyey waxaa isoo baxdaba in lagugu leysa ka badan. Ha xisaabtii markaan galo buugtan fiiriyey oo wixii habeeyey oon kala dejiyey waxaa isoo baxay in lagugu leeyahay sako lix sano ah, lix sano inaad maalkaaga isaga ka bixi. Ninkii waaba yaababa inuu waasho ku dhawaado ula fajay yaa kuu sheegay see ku ogaad lix sano in lagu leeyahay waana sax lix sana markaas aa lagu leh ficlan. Ninka wuxuu yidhi waxaa ii soo baxay markaan xisaabay maalkaaga oo xisaabo oon dejiyey oo sanadkas wixiis aan xisaab, waxaa ii soo baxday lix sano in maalkan aan sake laga bixin. Wax alla wixiis lixda sano sake aheedna halkaasaan tuuray oo dhigay waxaa u talagal dadki lahay xaqa ina siiyo. arrinta ninka waa ku fajaca. Wuxuu yidhi niyo saas daataa suqbal xaaskii la soo tashay, xaaskiis u tago la soo tashay arrinta ninkan bal wixii laga sameeyna ninkan nin caadi ma uu usoo noqday. Wuxuu yidhi niyo ninkii ilee gabara u joogto usoo qaaday. Wuxuu yidhi niyo dhegeysi nin caadi matiin, haddaan gabadheeda kugu daro oo gabadheeda ku siiyo oo kaatib ii noqoto oo xisaabiye ii noqoto oo maalkiiga ila shirka igula noqoto oo adii hooyada ii sheegay oo meeshini soo dejiyo, marka waxaan iga hilmaamay markuu ninkan tuugnimadii uu sheegay oo xisaabti dejiyey ayuu wuxuu dhahay iiga sheekee markaa sababta. Marka yarkii wuxuu uga sheekeeyey qisadii dhan uga sheekeeyey, marka qisadii dhan asa sababta tuugnimo ku kaliftii wixii wuxuu soo bartay hooyadiis iyo wuxuu aabbisaa wixii dhan ushe wuxuu ogaaday marka ninkan nin cilmi leh oo markaa shiiqa la soo dardaarmay oo talada shiiqa watay inuu yahayo inuu ninkan nin tuug sax ahayn sidiiyaa marka uu jeclaystay, maadaama ninkan nin wax bartay yahay oo nin xisaabti yaqaan yahay oo nin markaa shiiqa dardaaranka u dhaha qofka sax barta camalka iyo wuxuu ka shaqeyn jira aabbiis ee tahay keliya ayuu ogaaday ninkan inuu nin meel fog ahayn. Sidiiyo markaa gabadhiisa ugu qalqaali uu yidhi gabadhiidan kugu dara maalkan igula shirkow oo maaragtay saas oo kale maaragtay kaatib ii noqo xisaabiyeynayno adii hooyadan guriga dhinac baan iga dejinaa guri baan isiina. Yarkii wuu aqbalay. Sidiiyaa markii yarkii subaxdi markuu waaga beri gabadhii loogu daray oo dadkii laiskugu wacay murqaati la keenay uu markaa ninkii wiilkii uu ka mid noqday reerkii qaniga ahay oo maalna ku helay gabarna ku helay gurina ku helay asii hooyadiis bal ka warama walaalayaal, bal ka warama. Ha qof kasta waxaan kula tali lahaa marka qisadan inuu dhuuxo uu fahmo, bal ninkaas wuxuu isku daray sifo xun iyo sifo fiican, laakiin ilaahay sifada xumad wuxuu ugu bedelay sifo fiican. marka qof kasta hadduu camalku qabanaa ilaahay uga cabsado, kan tuuga hadduu ilaahnimada tuugnimadiis ilaahay uga cabsado, kan heesaaga fanaanka hadduu ilaahay fanaannimadiis ilaahay uga cabsado, kan dadka dilay ama khiyaamay ama waxxaday ama waxa xun sameyna ama zina sameyna ama shay kastoo camal xun markaas sameynaysa hadda ilaahay uga cabsa oo markaas cabsi ilaahay soo hordhigta shaygaas xun ilaahay wuxuu kugu bedelaya shay ka kheyr badan, ha wuuna ku barakeynaa. yarkan waa aragteen tuugnimadii dariskii ka lixisay, xoolihii agoontii ka lixisay, xoolihii ninkii taajirka sakadii ka saartay, sakadii meel u dhigay u xisaabay, ninkii oo markaa taajirka ahay wuxuu xasuusiyey
waxa sakada iyo qiimaha leedahay iyo sida laiskaga bixiyo iyo xaqa dadka islaamka oo faqiirka oo dadka masaakiinta wax la sii laha. Waa kaa ilaahay marka wuxuu u sahlay wanaagii salaadii, salaad subaxii, salaadii xilliga salaad subaxii timid, salaadii hormarshi, tuugnimadu dib u dhiga feeri. Wixii markii ilaahay subxaana wa tacaala xumaatadii dhan uu sameeyey markuu wanaagga ku daray, ilaahay wuu bedelay, taajirnimo u bedelay, maal buu siiyey, gabar buu siiyey, guri buu siiyey, wax kastoo ilaahay isku daray. Soo marka qof kasta walaal marka xumaan sameynaysa hadaa camarka ilaahay hormari oo cabsida ilaahay soo xasuusa, ilaahay sheegaas asagoo xaaraan ah ayuu xalaal kuugu bedelay, sheegaas asagoo xumaa ayuu ilaahay wanaag kuugu bedelay, sheegaas asagoo barako la'aa ilaahay barako kuugu bedelay, sheegaas asagoo khayr xumo ah ayuu ilaahay khayr kuugu bedelay. Wax kastoo xumaan markaa samaan ku dartid ilaahay khayr buu kuugu bedelay. Soo walaal ku dadaal mar kasta oo xumaankaa dhici rabto ilaahay inaad soo xasuusatid. ilaahay haddaa soo xasuusatid ilaahay wax ka khayr badan ayuu ku siinayaa. qofka risaaladan ay soo gaarto ama ka faa'iidaysto walaaliis kalena ha gaarsiiyo, asagana ilaahay ajir buu ka siinayaa insha allah. asalaamu calaykum waraxmatullaahi.